kusoo dhawaada warka subaxnimo ee calansida media fadlan haddana ugu cusubta subscribe saar kombaylka furu daa wararkii ku dambeeyay waa subaxnimo arbaca qodobo xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi oo kulan qarsoodi ah oo muqdisho ku dhex maray sheikh shariif iyo taliyaha nabadsigada fahad yaasiin ila xog ogaalahay oo ka tirsan xisbiga himilo qaran ayaa inoo xaqiijiyay in ay magaalada muqdisho kulan qarsoodi ah ku yeesheen taliyaha nabadsigada soomaaliya fahad yaasiin xaaji daahir iyo hogaamiyaha xisbiga himilo qaran sheikh shariif sheikh axmed oo inta uusan caasimada ka duulin ka hor kulan la yeeshay wararka qaar ayaa sheegaya in kulanka intiisa badan diiradda lagu saaray xaaladda dalka iyo arrimaha ugu dambeeyey ee soo kordhay gaar ahaan qalqalka amniga ee dalka ka jira balse xog hoose oo aan helnay ayaa sheegaya in fahad yaasiin uu shariif oo ka mid ahay musharaxiinta mucaaradka miisaanka culus leh uu kala hadlay sidii uu ugu qancin lahaa guddiga doorashooyinka qaranka una taageeri lahaa arrintaasi mid ka mid ah xubnaha xisbiga himilo qaran oo magaciisa diiday in la shaaciyo ayaa sheegay in kulanka labada mas-uul oo socday ku dhowaad laba saacadood ay kaga wada hadleen marxaladda dalka uu ku jiro iyo siyaasadda lagaga saari karo shacabka walwalka ay ka qabaan mustaqbalka dalka iyo caqabadaha doorashooyinka ku gadaaman ee ka imaanaya mucaaradka dowladda federaalk soomaaliya kasoo horjeeda madaxweynihii hore ee soomaaliya sheikh shariif sheikh axmed oo lagu tiriyo ragga ugu miisaanka culus cudud ciidanna ku leh dalka ayaa si weyn uga horjeeda qorshaha dowladda federaalka ku wajahayso doorashooyinka dalka wuxuuna marar badan ku goodiyey inay saarayaan dowladda uu hogaamiyo madaxweyne maxamed cabdilaahi farmaajo dadka siyaasadda la socda waxay qabaan in madaxweyne farmaajo iyo fahad yaasiin ay qar ka tuurayaan dalka islamarkaasina wadin xal lagu gaari karo doorasho loo dhan yahay islamarkaasina raalli laga wada yahay kulanka sheikh shariif sheikh axmed iyo fahad yaasiin ayaa kusoo aadaya xilli musharaxiinta mucaaradka ku sugan yihiin magaalada garowe ee ka dhacaya shirka looga hadlayo arrimaha dalka gaar ahaan marxaladda kala guurka ahi kaas oo ay soo qaban qaabisay machadka heritek si kastaba ha ahaatee shalay inta uusan sheikh shariif ka duulin muqdisho ayuu kulan xasaasiya la qaatay fahad yaasiin ayaa ku dayay inuu aqbalo doorashada dalka islamarkaasina sheikh shariif ayaa gaashaanka u daruuray kulankiina natiijo la'aan ayuu kusoo dhammaaday dhinaca kale wasiir bayle oo qaramada midoobay kala hadlay arrin la xiriirta doorashooyinka dalka wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda soomaaliya cabdiraxmaan ducaale bayle ayaa faahfaahin ka bixiyey shir uu aaladda fogaan aragga kula yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan qaramada midoobay kaasi oo ay kaga wada hadleen dardargelinta hoggaanka doorashooyinka hanaanka doorashooyinka ee dalka bayle ayaa si gaar ay qaramada midoobay kala hadlay kharashaadka ku baxaya doorashooyinka dalka oo intooda ugu badan ay bixinayso beesha caalamka sidoo kale wuxuu tilmaamay in soomaaliya ay ka go'an tahay in laga wada shaqeeyo howlaha lagu horumarinayo hanaanka dowladda soomaaliya waxaan shir muhiim ahi oo ku saabsan kharashaadka ku baxaya doorashooyinka qaranka la yeeshay mas-uuliyiin sare oo ka tirsan qaramada midoobay iyadoo ay shirka igu wehelinayaan qaar ka mid ah madaxda wasaaradda maaliyadda dalka waxaan naga go'an in aan si wada jir ahi uga wada shaqeyno howlaha lagu horumarinayo hanaanka dowladnimada ayuu yidhi wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda soomaaliya wasiir cabdiraxmaan ducaale bayle ayaa horey u shaaciyey in qiyaas ahaan doorashada dalka ay ku bixayso 40 milyan oo 10% una dhiganta 4 milyan laga rabo dowladda federaalka ah ee soomaaliya halka inta kalena ay bixinayso beesha caalamka soomaaliya ayaa haatan isku diyaarinaysa doorasho isugu jirta tan baarlamaanka iyo madaxweynaha taas oo ay weli isku fahmi la'yihiin dowladda iyo mucaaradka dalka ugu culus xog xasaasiya xildhibaan goodax barre oo fariin hanjabaadaha u diray filla soomaaliya islamarkaasina u digay sheegayna in maxkamad laysku soo saari doono xasuuqa shacabka ay u geysanayaan filla soomaaliya sidoo kale rooble oo xilka ka qaaday xoghayihii joogtada ahaa ee xafiiska ra-iisul wasaare rooble islamarkaasina qaraabo la ahaa madaxweyne farmaajo master caato xildhibaan cabdulaahi goodax barre oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka soomaaliya ayaa si kulul uga hadlay xiisadda ka taagan magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan xildhibaan cabdulaahi goodax barre ayaa sheegay in gobolka hiiraan uu galay xaalad cusub taasoo uu ku sheegay inay dowladda federaalk soomaaliya go'aansatay in ay dadka reer hiiraan u isticmaasho waxa uu ku sheegay farsamadii uu isticmaarka adeegsan jiray xaaladda gobolka hiiraan waxay gashay marxalad cusub waxaa muuqata dowladda dhexe in ay go'aan ku gaartay in ummadda soomaaliyeed la caburiyo inay go'aan ku gaareen in farsamadii uu isticmaarka isticmaali jiray oo ah bandow ha la geliyo cunnada ha laga joojiyo shaqada ha laga joojiyo dhaqaalaha ha laga curyaamiyo waa waxa shalay beledweyne ku bilowday waa waxa shalay dadku ka mudaharaadayeen waa waxa aakhirkana
دحال سين دونا دباتو انتان كوين حدان اخليغو الشقينين ايو يريح اللبان عبدالله قود احبر او كسو جيدا قبل كهيران دولة فدرالك صوماليا ايو اغو باقي ان اي جو جزء عقاب ودارد او شيغي ان اي كو هيسو داد كرير هيران هدي كلانا آني ارهن تاني نقن دونين مد ليسكا غحارو حكومة فدرالك صوماليا وحا اللوغو فديا ان اي ارهن تاسي اي كوان توضو هدي داد كلين تو وحا اللي يراد عقاب ودارد سيديبا حقوق دينا ايو مسكح دينا اغو حدلي كرتان عنو قبتينا اذن كو وحينا هدي اي ارهن تن نقوتو وحا شاكي كو جرين ان ارهن تو اي سن كو اكان دونين قبل كهيران ايو مغالة بردوين داد بدن لو محكمة دين دونو داد بدن اي اي مدد دير دابد تاغنان دونتا وحا ميشاس كدعا اي ايو يريح اللبانقو دح هادل كاكسو يريح اللبانقو دح برا اي اكو سو اي دي حل بلدوين او كسو عدو هول قل لغو قبقبان ايو داد لغو اي دي اي ان اي سو ابابولين برنام بحيا دي تطبادية كهور كدعا اي مغالة داسي اي لغو دي دنا سفر كا او كتاقي لها مدح وينها عصو بهر شبالي علي عبدالله حسين قود لابي سكستبها آتي قود احبر ايا دوشك سار في الله صوماليا مدح وينا فرماجو ان او مسول كي يهي حسوق شعبك لو قيسان ايو مغالة برد وينا سيدو كالي حمر ايو كهد لي اسلام اركاسين الشيق ان شعبك مدهر هذا ايا ان مرنما لعبورين اسلام اركاسين وحي كي يمادا حدو ان ليس قد بحاري دونين محكمتنا ليس لفولي دونا ايو يري دينا عكال الروبل او حلك كقاضي حقيه جوك تدا حفيز كيسا مغا عاوي نمد عصوب رئيس الوزراء صومالي محمد حسين روبلي ايام ما انت حلكي كقاضي حقيه جوك تدا يا حفيز كرئيس الوزراء عبد الرساق عاطو اساقو او حلك اسو مغا عاوي محمد ابراهيم نور حلك حقيه جوك تدا يا حفيز كرئيس الوزراء ايام مركي هورا وحاسب كميل قار اهي او هاي عبد الرساق عاطو او اسلام مالمو قدو هودا مركي حلك اللو مغا عاوي لغا قاضي هدان دي بلوغو سو عليي او قراب الله مدحوين فرماجو محمد ابراهيم نور او كل عصوب ساحد سياسة دا ايا دوان وحا او لتالي السر او اها مدح وينها كوفر قلبيد عبد عسيس لفت قرين اساق او هورا او غمد اها برياش جامعة دا مغالة مقدشو دكتر محمد ابراهيم ايا هورا او غمد اها معلمين تي ايو مامولك جامعة دا سمت وحونا دوان قلي سياسة دا مركي او لتالي او مغا عاوي مدح وينها كوفر قلبيد وحي كسو آدي سا مغا عابستا او سمي رئيس الوزاروه إيادا او مدد كوبان كهر تي مدد حلات الدولة مدحوين فرماجو إسلام مركاسينا اي جرتو حيسات هر لح او كتاگن ارما دورشوين كدلكا تلابدا او قادي رئيس الوزار روبلي ايا سيابا كلد دوان لوغا حدلي وحانا لغو شيغي اني تلابدا نتاهي تي اوغو هر رئيسي او جي سينما لح او رئيس الوزارة قادو تن ايو مركي لو مغا عابي حلقان ما دامن ننك حلق لغا قادو قرابة اللي يهي مدحوين فرماجو دينا عكلا شيخ شريف يوفدو هو قامن يو قاري مغالة دا قروي مدحويني هو رئيس صوماليا شيخ شريف شيخ احمد يوفدو هو قامن يا وحا مانتا اي قاري مغالة دا قروي حرون تا قبل كنو قال ايا دو سيوين هل كاس لوغو سودوي وفديغا او اي قيب كيهين حل لبانو كاترسان لبدا قل وحا قرون كمغالة دا قروي كسودوي مدحوينها دولة قبلت كبودلان سيد عبدالله الدني وجيت كشيخ شريف إيه وفدقي سلا السعودي أي أتاقين مقارة قروي أي واحا أي تهاي كخيب قل كشركة مدشة وداقة إيه كالسعودة هالكاسي إسلام مركاسينا مدحة مامو القبلية دا قاركو دي إيه سياسيين عل عرص هالكاسي كخيب قلين